waacay waalkii siyaad bare maalinta aa codka doonaysaan un inaa baldhig aragtaan. Dhawaaqani waa codka bulshada ku dhaqan degmada Baldhig oo si qoto dheer uga hadlay xaaladda nololeed ee ka jirta degmadaasi. Waxay bulshada Baldhig oo isugu soo baxay fagaare ku yaala bartamaha degmadu ka garnaqsadeen sida loo haleeyay waxtarka iyo waxqabadkii degmadaasi u baahnayd ee ku wajahnaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahiyaha aasaaska waa nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, booliiska iyo biyaha oo ay sheegeen duruufo iyo daryeel la'aan badan oo ku habsatay. Cuqaasha, odayaasha, haweenka, haldoorka, dhallinyarada iyo dadka hibooyin kale oo hadalka u kala dambeeyey waxay si isku mida cabasho uga muujiyeen xukuumadda sare ee Soomaaliland, barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo xildhibaanada golayaasha kala duwan ee laga doortay degmadaasi Baldhig. Baldhig waxay raadinaysaa xukuumaddii ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa maayir tay dooratay mudaniyo marwaba ee addimadu baraareen ee ay bacadka u tubnaayeen ee waqtigoodii ay qaaliga ahaa ku lumiyeen tiibay weyday Baldhig. Maxaa wacay waalkii siyaad bare maalinta aa codka doonaysaan un inaa Baldhig aragtaan. Maalinta baahidu taallo ee abaartu taallo ee caydhu taallo ee caafimaad darradu taallo ee biyola'aantu taallo maxaa Baldhigu waayey xukuumadda Soomaaliland? Dowladdu indhaha ha furto, ha eegto dadkeeda. Degmadan Baldhig oo ka cabanaysa in dowladdeedii ay doorteen ee halkan ay ku sugayeen ee ay caafimaadka ka sugayeen hagaajintiisa ee tacliinta ka sugayeen ayay ka cabanayaan. Waxay kale ka cabanayaan ilaa xildhibaankii baarlamaanka, ilaa xildhibaankii golaha deegaanka, ilaa bara saabkii, ilaa iyo maayarkii Burco oo intaba ay kaga cabanayaan kuwii ay doorteenna ayna wax allaale waxay hoos ugu soo eegeen degmada jirin iyo waxay u soo qabteen iyo waxay ka og yihiin baahidooda. Tan iyo xukuumaddii ugu horreysay Soomaaliland iyo ilaa iyo maanta xukuumad kastaa waxay ballan qaadaa inay horumarka ay wax uga kordhin doonto degmada Baldhig, laakiin degmadu mid walba way ka qaddaa. Waxay isweydiina degmada miyaa la ilaawi, degmada ma Soomaaliland baanay ahayn, degmada ma dad jilicsan baa ku noolay? Waa arrin isweydiin iyo su-aal leh. Degmada arrimahaasi ka cabanaysa maayirka iyo golihiisa deegaankuba waxay ka qadiyeen horumarkii degmadan Baldhig. Waxay u qabteen iska daayo hal suuli kamay hirgelin ilaa 2012-kii iyagoo 8 sannadood xildhibaano iyo goola deegaan u ah degmadan hal suuli kamay hirgelin. Waxaanu ka cabanaynaa marka hore gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa maayarka maxay ahay toy la yidhaahdo Ina Muraad iyo Badha Saabka iyo innamadii aanu siinay fartayada ee aan u halganay ee aanu habeen iyo maalin u soo jeednay. Annagu waxaanu hayn ururada haweenka, ilaa 500 oo ururo haweena ayaanu ku joognaa magaalada, inta kale ee aan ururka ka tirsanayna ka qorayn mooyaane. Tii doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha sidaan u soo jeedno ayaa waxaa noo baryi jiray waaga annaga oo aan seexan oo aan nasan kulmiye. Waxaanu leenahay ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey halgan baan ku jiray in maxay ahaytoy dad maxay ahaytay naafaca iyo dad curyaamiina iyo dad waalan iyo dad agooma iyo dad jajaban iyo dad hantiba waayey oo wax allaale iyo waxay haystaan aanay jirini ba inay ka buuxaan. Waxaan kale oo sheegayaa 8,000 oo cod ayaana laga qaaday doorkii ugu dambeeyey, maantana 5,000 oo dhallinyaro ahi waa noo qaan gaadhay. Doorasho dambe waxay ila tahay inaan loogu soo talagalay nintan. Soomaaliland halka ay nagu og tahay makilirka wayna dayrisay, makilirka inagu dartay Soomaaliya inagu dartay halka inagu dartay dowladda Soomaaliland. Codka waa naloo soo doontaa, waanu bixinaa si hagar lahaana oo bilaadanimaa ayaanu ku bixinaa. Nin walba waa soo saaraa, nina noonguma khasaaro. Waxaanu ahayn degmooyinkii halganka Soomaaliland ugu faca weynaa ama ugu adkaysiga badnaa ama ugu dhibta badnaa ama ugu burburka badnaa. Haddana tan iyo maanta iyo maalintii Soomaaliland aasaasatay wax kaabayaala oo aanu ka haynaa way yaryihiin. Talabaad, labadii xukuumadood ee isku xigay imika ee maxay toyeen kulmiye
تی آره وای نگو مأوایلی چرتی دل کلاندی دل کلاندی سیاره تدمای دی بیست دو تا تی دم به کامه اینو بیا کامه اینو آواز دک کامه اینو آواح برایش کامه اینو آور دختر کامه اینو سومالی الله لیحیل بگتی حتش قدمی حلولش توی وای سواری رگان حل سری نه وح حال فداقی گیا میشه حادله حالا اوسید الله لالو حسین ایا یکی حین لچری حیصد یا گلیی حجر نه گیا کلا نه لگی حافظ الله تعالا حسب حمل بین نیا حسب ورنگو عطی حسب بین حكم قرن كادون يا إحماها بيرا يا حكم الله وين ويا يا حقيق صدق وحويا وحي كنت الله كوفرت الصومالي لان حلقة لك قبل حط ذلك إثيوبيا وحويا وين عيد كف لان هسا قاعدين نم راح بلايسكو أو وحويا بابورت الشعب كيف فلان مركب إنه كمال وحكد عان عينا با إلى يمش له بور موان قال وحلم بدعة مركب أصول الدين شيخه وحلم بدعة هل كان عودن لقور لقود دقح دير لقو شيء مركن لقب بالابو وحلم بدا او سومال لان اه ما شرتو الحوين انا وحن لان ودن كان مقالا ودن كان بدا مقالا كان بدا ودن كان اه حكمته وحن وي ميلي اد وحن كويني مركن عود كدوري شيء ما دحويني وحن لان دسم وطت كاقي مقالا ومقالا دي magaalada la yiri wax dawladdi siilaan iyo wax la idin sameynaya riig ee ay u soo dirtay ragga tuugta ah ee cunay tabiixi abdi waxaanu ka codsanaynaa inuu la xisaabtoomo kuwii lacagta ku qaatay riiga meesha oo manaya raadka loogu dhinto inuu la xisaabtamo ayaanu muuse ka codsanaynaa aanu ku khasaarownay kuwaanu baarlamaanka u dooranay ee golaha baarlamaanka fadhiya waxaanu degmadani ku khasaarowday kuwa golaha deegaanka fadhiya ee nublidhii ka soo saarnay nin waliba waxa weeyaan mid dambe oo degmad iyada aanan annagu ka tashan oo nagaga yimaada soomaalilan oo doorasho doonayana maarki karno darandow karta ee shacabku u saaray halkii aan sinaan iyo wanaag sahaka eegayay nin waliba intuu sayil u seexdaad oo gamaye degmada Beledhiga ayaa ka mid ah degmooyinka ugu faca iyo taariikhda weyn ee gobolka Togdheer taasoo lagu xusuusto xilliyo kala duwan oo ku suntan taariikhda Soomaaliland Maxamed Matan Gabalax Aerial TV degmada Beledhiga